lamaanahan isceelo u kala dhaxay Mareykanka iyo Faransiiska ayaa markii ugu horeysay kulmay xilligi uu socday dagaalkii labaad ee adduunka laakiin si ka dhisa hayay u kala fogaadeen mid walbana wax xiriir ah kama helin kii kale sanadkii 1944tankii Kate Robbins oo ahaa askari ka tirsan ciidankii Mareykanka ayaa ciidankii uu la socday la geeyay Bray oo ku taala bariga dalka Faransiiska intii uu halkaas ku sugnaa waxa uu jeclaaday gabar 18 jir Faransiis ah oo lagu magacaabo Jenny Berson laakiin laba bilood kadib waxa si degdeg ah ciidan uu ku jiro loogu qaaday furinta dagaalka ee dhinaca bay waxauna ku qasbanaaday in uu si lama filaan ah uga tago xaafadii ay ku degnayd gabadhii uu jeclaa umana suurtagalin inay dardaarmaan arrintani ayaa labadoodaba ka dhigtay lamaane aan ogeyn sida ay dib dambe u kulmi doonaan hal sawir oo uu ka hayay ayuu xafiday waxa uuna haystay muddo ka badan 7 sano isagoo aan ogeyn sida ay ku dambeysay nolosha jacaylkiisii dhowaan ayuu sawirkii tusay koox wariyala oo ka socday warbaahinta Faransiiska ee France 2 kuwaasi oo barnaamijka diyaariyay rugcadaaga ciidanka Mareykanka ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida dhowr isbuucin kadib Kate Robbins waxa uu safar ku aaday Faransiiska si uu uga qayb galo xafladda xuska maalinta D-Day oo ahaa 77 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay dagaalkii ka dhacay Faransiiska ku jabeen ciidanka Naasiga ee uu Jarmalku hoggaaminayay la yaabkii uu la kulmay waxa uu ahaa in wariyasi uu sawirka tusay ay ku guuleysteen inay soo helaan gabadhii uu jeclaa ay kala lunsanaayeen muddada dheer waxa uu kula kulmay xarun dadka waayeelka lagu xanaaneeyo oo ku taala Faransiiska farxadda ka muuqata ma ahayn mid la soo koobi karayay Jamin markii ay gacaliyaheeda weysay ma jirin meel ay kala xiriirtay waxayna sugeysay inuu mar dambe uu dib u soo noqon doono laakiin taasi ma dhicin nolosheedii ayay iska sii wadatay wayna guursatay 5 caruur ah ayayna dhashay mar walba waan ka fikiri jiray waxaan islahaa uu soo noqon doonaa qof walba aan arko waan ku ka wareysan jiray balse ma helin cidii ii sheegtay warkiisa ayay tiri Kate Robbins qudhiisa waxa uu qoys iyo caruur ka yeeshay Mareykanka balse weligii niyadiisa كما وصارين قاعد يسديسا عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هود ودي ستار تي